بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنو ونكسن داود يالكسو دواده وركا صبحي هاي قميد يغضب بدا ساكاني دينا هنا وحا كم بذا دولد دا صماليو ديبو فرتهوده إيادو نموادنين تجوغة دلالك ديبا دي سلاقو عمريني سي دق دقا دلالك وقوسو اللابتان مدو حينو واري او الله فاشيلي صابت رسمي وحليكو قاقاد وزيري كاتيس مامور كيسو او لشاعي أسكر كاتيس ملتريقا صماليو لقو قرحيو قبل كشبالة دوسي فافاهنك صبحي قرحاسي turkigu oo banaanka soo dhigay sirta ka hortaagan wadahadalada Soomaaliya Soomaaliya madaxweyne Farmaajo madaxweyne qolqor oo lagu wado inuu saacadaha soo aadan ku dhawaaqay golaha wasiirada ciidamada dawladda waal shabka la wareega deegaanka ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Trump oo Mareykanka ka munuucay dadka soo galootiga fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the channel kan haga media si aan kugu soo gudbino warkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii oo fitan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa gabanahaantana xogaa soo baxay tilmaamayaan in loo maalay ay fasaxday in dib loo furo duulimaada ama sidoo kale ilaa iyo waqti kale in lagu daro oo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda isku maqanay ku soo laabtaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u fasaxdo duulimaadka dalka muddo 2 maalmood ah si dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran qaar ka mid ah wadamada caalamka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya wadamada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku xayireen ayaa waxa ka mid ah wadanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta waxaana wadanka Turkiga dadka ku xayiran ka mid ah gudoomiyasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursa sheekh abdulrahman iyo abdi Sheekh Abdullah kuwaas oo iyagu ku sugan dalkaasi ayna ku xayirnaayeen duulimaadada caalamiga ee dalka la xayiray go'aankan ayaa la filayay in dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan arintan ayaa imaanaysa xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr oo shir gudoomiye kulan lugaalay xalay dardargelinta dadaalada dib u soo celinta muwaadiniinta ay saameysa xayiraada duulimaadada dunida ee kala jooga waxay wasaaruhu iyo guddiga ka hortaga coronavirus la qaateen in la saaro guddi ka soo talabixiyo sida laga yeeli karo dadku xayiran caalamka meelaha kamida ee dulmaadu ay saameeyeen faafayna dheeraad ayaa ka soo baxay qarax miino oo nooc alulka lagu aasa oo xaalay askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya lagu leegtay agaarka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeelada Hoose dadka deegaanka Muuri ayaa sheegay in maqliyeen dhawaaqa qaraxan oo aad u xoogna isla maraantaan uu qarax u haleelay mid ka mid ah gawaarida askarta ciidanka dawladda ee wadada mareeyay warar la helay ayaa sheegay in qarax ay ku geeriyooday ilaa iyo 6 askari oo ka tirsan militaryga Soomaaliya halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa kadib qaar ka mid ah askarta ayaa riday rasaas fara badan walow aysan dadka wax ka soo noqon ama aysan wax ku noqon maadaama dadku ay aad uga yaraayeen sida ay sheegeen dadka ka dhow goobta qaraxu ka dhacay deegaanka Muuri Shabeelada Hoose gobolka Shabeelada Hoose ayaa wuxuu ka mid yahay gobolada ugu amniga xun deegaanka Koonfur Galbeed waxaana inta badan ka dhaca qaraxyo weerar toos ah oo ay ka fuliyaan al-shabaab deegaanadaasi weli wararka Shabeelada Hoose ayaa ku guud jirnaa hadii aynu suracsiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal la qorsheysan oo ka dhanaa al-shabaab ay ka sameeyeen tuulooyin hoosaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose howlgalkan oo uu hoggaaminay taliyaha ciidanka lugta General Abdul Hamid Maxamed Dir ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen deegaanada Farangi Falconi iyo Gaarilow kuwaas oo dhamaantood hoosaga deegaanka Janaale oo ay bilo ka hor la wareegeen ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya taliyaha ciidanka lugta General Abdul Hamid Maxamed Dir ayaa sheegay in ciidanka howlgalkan guul weyn ay ka gaareen isla markaana ay qasaare gaarsiin al-shabaab sidoo hadalka u dhiga weeyaan sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada inay si laba jibaaran howlgalada ilaa inta ay kala dareemayaan amma markaasi deegaanada ay al-shabaab gacanta ka saarayaan gacantoodu ku jiro tan iyo markii ciidanka dawladdu ay la wareegeen Janaale ee Shabeelada Hoose waxay bilaabeen howlgallo saaid oo ciidamadu ay kula wareegayaan deegaan hor la hoosaga deegaanka ay la wareegeen madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa lagu waday in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada waxaana magaalada dhuuse marar ka socda qaban qaabada arintaasi ilo ku dhow madaxtooyada galmudug ee magaalada dhuuse mareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha qorqor uu soo gabagabeeyay wada tashiga uu ku soo magacaabay la golihiisa wasiirada
warkan ayaa waxa ay sheegayaan ama u badan tahay in madaxweynaha qorqor uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada 24 ka saac ee soo aadan iyadoo laga hadalayo magaalada oo samaray sida uu samagacaabi doono golihiisa wasiirada ee kooban madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wada kulamo wadashi ah oo uu la qaadanay wax garadka iyo xilibanada baarlamaanka galmudug isagoona kala hadlay sidii ugu haboon ee lagu soo dhisi karo golaha wasiirada cusub dad badan ayaa u dhagtaagaya golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha qorqor waxaana intii uu ololaha doorashada ku guda jiray uu balan qaaday inuu soo dhisi doono hadii la doorto golaha wasiirro oo tayo leh kulamadii ugu dambeeyay ayaa haatan waxay ka soconayaan madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyadoo mashquul aan caadi ahayn laga dareemayo xarunta madaxtooyada saaka Galmudug ee Dhuusamareeb tan iyo xalay dawladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dadaalada lagu rabo in dib loogu furo wada hadalada muddada badan hakada ku jira ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland Mahmud Yelmis safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyay kulan ay dhawaan Addis Ababa ku yeesheen madaxweynaha Farmaajo Muuse Biixi kaas oo uu sheegay inuu ahaa mid garwadeen uu ahaa wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland isla maraansana gacanta uu ku hayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed isagoona lahaa qorsho kulankaasi ama qorsheynta kulankaasi safiirka ayaa kulankaasi ku tilmaamay horumar muhiim ah oo laga gaaray wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland muddadaasi oo dhalinaysa isu soo dhawaansho labada dhinac gaar ahaan madaxda Mahmud Yelmis ayaa sidoo kale boogaadiyay raali gelinta uu reer Soomaaliya siiyay madaxweynaha Farmaajo taas oo ku aadanayd xasuuqii dawladda kacaanka ay ka geystay deegaanada Soomaaliland Yelmis ayaa ka dhawaajiyay in dawladda Turkiga ay Soomaaliland u aragto mid la safan dawladda federaalka ay dhaxdhaxaad ka tahay wadahadalada labada dhinac isla marahantana ay ka shaqeyn doonto isku soo dhawaansooda safiirka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay cid kasta oo dabada ka fariixayso afritaanka wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland hase ahaatee waxa uu sheegay inay jiraan meelaha qaar wadmadana siyaasada kale furitaanka wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland safiirka sidoo kale wuxuu soo dhaweeyay cid kasta oo markaasi taakuleyn karto in jamhuuriyadii Soomaaliya dib loo helo waxa intaa ku daray kaliya waxaan u baahanahay in aan la isku daba ridin oo la dhameystiro waayo wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale waxaana mar walba leenahay dad hawshan qaban qaaba xagi doono oo isku daba rido wacyigelintan wadahadalkan u dhaxeeya dadaaladii laga rabay in dib loogu furo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa fashilmay iyadana Turkiga uu ahaa dalkii ugu horeeyay ee isku dayay inuu wadahadal u furo Soomaaliya iyo Soomaaliland hase ahaatee arrintii fashil ay ku soo dhamaatay waxa banaan ka la soo dhigay dhacdadii xilka laga qaaday wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle taas oo ku qoseysa arimo khilaaf ah oo dawladda Hirshabeelle ah dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ka taagan xasarad ka dhalatay mas'uul shaqo joojin lagu sameeyay saacad ka hor madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegtay ka soo saaray shaqada joojin ku soo saaray ayaa wuxuu ku joojiyay shaqadii uu hayay wasiir dawladda dastuurka Hirshabeelle Saadiq Muqtar Cabdulle iyo guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka war rais khilaafsan ayaa sabaxayo laba arin muddooda in xilka laga qaaday wasiirkan iyo buuqa ka dhashan doona xilkaasi Saadiq Muqtar oo sidoo kale ah xilibaad Hirshabeelle ayaa waxaa looga shakiyay inuu abaabulay isku soo saarida madaxweynaha ku xigeenka maamulkaasi oo hadda Cali Guudlaawo uu ku fadhiyo sidoo kale waxa maalmihii dib u jiray khilaaf u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Hirshabeelle sidoo kale waxaa lagu haysta ka qaybgalka munaasabada lagu taageerayay wabar cusub oo beel isagu ka soo jeeda ay yeelanaysay madaxweynaha Waare ayaa ku sheegay in wasiirku uu jeebiyay amarkii munuucida ee soo imaatinka kulmada iyo xafladaha balse labadaas arin ayaa waxaa wararkii dambe sheegayaan inuu jiro khilaaf kale u dhaxeeyo oo arrimaha dawladda Hirshabeelle quseeya fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the channel kan haga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markan akhbaraadkii dibadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu saxiixay sharci gaar ah oo dalkaasi lagu mamnuucayo dadka soo galootiga si looga hortago xanuunka safmareenka ee COVID-19 qoraalo madaxweynaha Trump ku soo qoray bogiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in la sii yareeyay ama la sii yareynayo faafitaanka xanuunka iyo badqabka muwaadiniinta in la joojiyo dadka soo galootiga dalkaasi tagaya faafahintaasi ka badan ma uu soo bixin madaxweynaha Mareykanka Trump Mareykanka ayaa wuxuu meeshan ama u yahay meesha ugu badan ee dadka coronavirus ay ugu dhinteen waxaana ku dhintay dadka badan 42,000 oo ruux dalka Mareykanka halka uu soo riyay dadka badan 774,000 qof hay'adaha caafimaadka ee caalamka ayaa ka digaya arintan iyadoo dawladda caalamka ay markaasii socodka bulshada u furayaan
ugu dambeynna dawladda Mareykanka wararkeeda ayayna ku guday jirnaa afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Mark Gatiss ayaa wakaaladda wararkee Reuters u sheegay in Washington ay si weyn ula socoto isla mar ahaantaan ay aad ugu xamaanayso isoo dhawaashaha Turkiga oo doonay inuu difaacdo ama markaas uu ka gato raashka hubka difaaca gantaalada raashka uu sameeyay ee ilaad S-400 waxaan si wada doonaa in aan sida ugu sareysa u muujino howlgalinta difaacitaanka gantaalada ayuu yiri waxaana ka hortagi doonaa in ruushku saameyn ku yeesho bariga dhexe guud ahaan inta ay ku saafmeeriyaa saaka warka subaxii haaga meeday nabadgelyo